بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. dadka Soomaaliyeed dhamaan ee af Soomaaliga ku hadla ayaa halkan saaran gudraya fursad u hela inay daawadaan video ganyar kooban ee halkan qabanayo maanta. Marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan wax ka taabto cudurkan faafaya ee adduunyada dhan wada qabsaday, ninkii jimcidda qurumaha ku dhexaysa u sarreeyey uu maanta u leeyahay meel walba, waddan walba wuu gaaray. Waxaa la yaab leh in cudurka caynkaasi ah dadkeenna in badani oo dad culimi ee ay ku jiraan inay dadka u sheegayaan in muslimka aanu ku dhacaynin ee gaalada oo qura loogu talagalay oo kibirey oo la ciqaabayo waxa weeyaan hadal meel waayey. Bini-aadamigu waa isku mid, cudurkuna wuu faafa, diinteennana waxay qabtaa sidoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, cudurada faafa hadday meel ka dilaacaan qofka joogaana inaanu goobtaa ka bixin, qofka dabada ka joogaana inaanu gelin, sidii taacuunkii ku dhacay dhulka Shaam la yidhaahdo waqtigii Cumar bin Khataab xukumayay. Intaa waxaa raaca tabaabuurshihii ay dowladdu gashay innaga oo markeena horeba waxaynu gashayshihiin oo aan qalab haysanin oo cudurkan aqoon lahayn oo aan ka foojiganin in uu aqalkeena hor yimi, qof walba aqalkiisa inuu hor yimi, dowladduna ay dhaqdhaqaaq intii taalkeeda ahayd ay samaysay. Laakiin haddana aanu dadaalkaasi ahayn mid dhammaystiran. Waxaa ka mid ah waxay xukuumaddu sheegtay inay mamnuucday in aan mufrashada qaadka la fadhiisan oo la xiro meelaha la isugu yimaado ama la isugu yimaado muxaadaraha ahaato ama kala ahaatee in la xidho. Laakiin hadalku wuxuu u baahan yahay ficil, ficilkiina ma jiro. Aniga xaalada soo maray suuqa weyn ee waheyn la yidhaahdo, habeen horena waan soo maray, dadku meel allaaliyo meel ay kala maraan digaay. Marka marka ugu horeysa tabalshu wuxuu noqonayaa in marka la leeyahay waxbaa la xidhan suuqaas oo kale, inta cuntada oo qura in la furo, inta kale ee dharka iyo wax kale iibina la xidho ayuu taabasho yahay. Markay noqoto mafrash la xidhayana, mafrashku wuxuu u furanya waqti qaadkiina wasiirka warfaafinta waxa uu yidhi xuduuddeena ballaadhan oo la xidhi kari maayo. Taas anigu waxa aanu fahmay in cashuurta la daraynayo, laakiin haddii la xidho qaadka mafrashana jiri maayo. Markaasi waxa horeeya horta sababta meesha loo fadhiista in la xidho oo ah in qaadka la xidho xuduuddeenu way ballaadhan tahay, haa kootramaaba ku soo galaya haa, laakiin wuu qaali yaroobaya inta cunaysaana way yaraanaysa. Markaa foojignaantu waxay ku jirtaa in asbaabta la xidho ee aan la xidhin maxaan ku yidhaahdaa wixii ka soo baxaya asbaabta oo ah qaadka marku soo galo in la helayo mafrash, mafrashkaasina imika wuxuu noqonayaa haddii dowladdu ay xoog saarto in dadka iyo caruurta guryaha lagu qaydo oo halkii 5 qof ama 10 qof ku qaydi jiray 20 qof ku qaydaan. Waxaan intaa ku darayaa oo ugu muhiimsan, qaadkii waanu xidhnay, suuqiina waanu joojinay, haddana masaajidii sideed baa lagu tukanaya, xaramkii baan maanta la dawaafaynin, cimri ma jirto, oo haddii beed maayo salaadii baa laga joojiyay in yar oo masaajid ka shaqaysa mooyaane. Marka waxa maaha maanta maalin culimo ee waxa weeyaan maalin dowladeed dadka caafimaadkooda lagu guntanaya. Marka waa in masaajidada
وعيقين وبعنا إن الله وضع حرد ما أنت أدت قريه ذكوت كذا ما عنوان سويت شيء إن عذر كا أنا قو أو كيف هذه السنة يحل كان أنا يمكن سواء على القاضي ورباهين تخاصة Voice of America هي BBC يدو وحي عيالي شين دور في صوماليا إني إري بيحن كدرا هاد يقور وحي لسو قد بنا لكن إيو وحي كتاقان إري بيحن إسكبادة إيو وحي كتاقان إني إري يدي شريس كرقو استمارا عابو قبا يكو شاقي عابو قاف صوماليا وحي لقوي لحلا قف كرنا بركل دعوة سو قادو هادو اللي عنقال عابو قبا قلي أفغريسي يمكن ترجمينه أي لحن إنفكشن لكن ما هس أحساس وحوية يعني مركع عذر كينا عذر كيبا كل شيء قال عابو عذركو عابو ما نغنى يوم عذركو حد يعني اللي نحنا أفغريسي عن كل شيء وحوية يعني disease حد يعني عن كل شيء قال في عربي وحوية يعني مرض مركع هو مجع جود عذر باكل دعي أو محوية هاي قاح وقاعد aan ka saayay noqonaysa laakiin caabuqu waxa weeyaan natiijada ka soo baxday qof nambar ku dhacay ee maaha isagu caabuqu cudur ma qof af Soomaaliga marka waxa la yiraahdaa cudurku waa magac guud oo dadka bukaanka keena bukaankaas caabuqa cudurku uu keena la yiraahdaa qof hebel uu bukaa yani waxa weeyaan cudurkii baa ku xumaaday oo caabuq buu ka yimid marka een waxa kale oo jira بكان قف هو بكا مركا إنه عاب وقدرت كمركو بكو مركو قدرت عذرك كله على ما يلا عاب وما كل أحد ينام بكان بق هو بكا هبل هو بكا هم حاها لي عذرك على سوق بع مركا هو حويان مركا هدمك علي هو حويان عابقه هو حويان نبر دي كيمي oo deetara dheecaan galay ayaa la ila waabuqa een bukaan wax weeyaan qof cudur soo ritay oo isaguna waa kaas oo waabuqa cudurkuna waa magaca guud ee dadka oo ku dhacay cudur baa wadka ka dilaacay oo muxuu yahay daacuun ilaahay uma keenay een marka waxaan leeyahay su'aal aan ku noqdo oo saa sax ah loo sheego viruski uu lagu dhici jiray haddana Soomaadan marka waxa la oran jiray صف مركان يرين دوري يصف بالك ورنش صف هو عذر كاسي صف الضوء قاضي الله بدي قف يسحق في الاستاذ أيسي هو هاو يأوك على قادم إعدادك قارن قفر أسرين كلا مركا صف مر ما هو صف فيروسه تقول لك عذر كلام بوليس تاسع كاسان كذا بحاجة وحان أقول بيا dinaa siyaasadda Soomaaliland ee qasab horta markoo go'o reysa waxa weeyaan maxay Soomaaliland uu qasan yahay siyaasadeed ee la isku afgaran lahayn ka waxa ka ah historka inoo yaala oo dadkii sameeyay aanay aad uga fiirsanin oo marxaad ay Soomaaliland mar isii iyo marxaadaha soo socota toona aan inaga gudbin karin istoorka waxa laga soo qaatay ee nidaamka Mareykanka istoorka Mareykanka laga soo dhigay istoorka Mareykanka wuxuu sameeyay inuu isu dhaali tiro sidii wadamada kale ee muraadiga ah hay'adaha kala duwan ee la yiraahdo hay'adda fulinta hay'adda cadaaladda iyo hay'adda xadgudubka marka waxa u dhaxeeyay hay'ado saddexdooda aaminna waxa ka tirsanay oo ay ka mid yihiin booliisku waxa weeyeen hay'ad u madax bannaan inay cid allaaliye cidii ay tuhuntaba inay baadho iyadoo oo aan cidnaba kala shoreynin kaga xishoonaynin uguna habraneynin waxa ka mid ah auditka amba xisaabinta guud إن عذ والبا لحساب تمي كلام وحكم إذا حسابيها جود أردت كلام كل نقطة وحويان أردت كحويان
hanti dhowraha guud, hanti dhowraha guud weeyaan xisaabiyaha guud, hay-adahaas iyo hay-ad kale oo la mid ah ayaa u dhaxeeya. Cadaaladdu oo door waxay ciyaareysaa inay had iyo goor dhexdhexaadiso, maxaan ku yidhaahdaa, oo ka soo saarto qaaro ama go-aamo marka ay fulinta iyo xeer dejinta isqabsadaan. Laakiin dastuurka maanta inoo yaalla awooddii dowladnimo oo dhan wuxuu hoos geeyey xafiiska madaxtooyada. Xafiiskii madaxtooyada oo isaguna garab kala helay oo uu ahaa oo xeer dejina. Garabkaasi waxa weeyaan guursida. Dastuurku awood buu siiyey guursida, laakiin guursida awoodda la siiyey waxa weeyaan guurtii la doortay sida golaha wakiilada oo kale. Marka waxayna haysta guurtii aan sharci meelba ka soo gelin adduunyada kale, marka dastuur la bedelo oo ay Masar taasi noogu dhowdahay, waxaa la sameeyaa, waxaa la laaliyaa wixii jiray oo dhan waa la ka sii daaya. Haddii uu baarlamaan yahay iyo haddii cid kale yahay, waa la sii kala daayaa. Deetan doorasho kale la qaadaa, doorashadaasi baarlamaanka ku soo baxaya markaasi noqonaya baarlamaan dadka wakiilka ah. Wakiilka ma aha guurtoodu sinaba shacabiga reer Soomaaliland kama aha, waxa weeyaan guddoomiyaha guursida ayaa ku soo doono ugu takrifala ilaa uu gaaray inuu yidhaahdo hebel iyo hebel iyo hebel oo xildhibaan ah. Way iga soo horjeedaane maanta la fuuteen ayaanay soo gelin xafiiska, xaq uu leeyahayna ma jiro. Laakiin waxaa isku qaldamay guurtidii oo mar walba xunki madaxweynihii jooga garab u ah sax iyo qaadba wax ugu samaynaysa, dadkiina aan ka wakiilahayn oo aan dhacaynin, distoorkii halkaasaa la iska dhigay. Wax badan oo distoor iska dhigay fulinta halkaa ku turteen waa jirtaan ilaa iyo intiin gobolada qaadanay. Saa awgeed waxa ii muuqata inuu baarlamaankii qodihii wakiilada iyagii baa la haystayaala, iyagoo iyaga laftooda intooda badan ay ku milmeen xukuumaddii meesha joogta hadba, ayaa haddana aanay ay kaba lahayn oo waxay iyagu ay soo gooyaan guurtida ay daqada ka tuureysa. Taasintii hore loogu gaadhayay horumar, hore loogu soconayay maaha. Xisaabta siyaasigii iyaga laftooda saddexda xisbi way fashilmeen. Waxay hortaagnaayeen intii ilaa iyo 2000 ayuubayna hortaagnaayeen. Wax allaaliya meelaha u socdaan oo fiicanima ay jirto. Axsaabteen maanta ay noolisan saddexda xisbiba midkoodna dimuqraadima. Waxay ahayd sida xisbi waxa loo sameeyey in xisbi walba inta ku jirta dhexdeeda ay ka tartanto markii muddo la joogada, oo had iyo goor haddii ay ku fashilanto qiyaadadii hore amba maqnaysa xurmoodkii hore hadduu ku fashalmo la bedeli karo oo xisbiga xis laga bedeli karo. Laakiin maanta waxaan aragnaa xisbi waliba inuu ku isman yahay qof mucayana oo la yaqaano. Taasina dimuqraadiyadda xaggeeda meelka dhacba ay ku tahay xisbi nin uu hortaagan yahay, waananu garanaynaa inta ayna hortaagnaayeen qaar badani. Waxaan moodaa meelaka qaarkood inay isku ogol yihiin wax iyaga iyo xukuumad oo raalli ku kala yihiin. Waxaana ka mid a waxaa imika waxaa la isku haystaa waxa weeyaan imika waxaa la isku haystaa waxa weeyaan doorasho. Doorasho la isu saaro golaha deegaanka iyo golaha wakiilada oo aan distuurku waafaqsanayn ee ay tahay in la kala saaro oo qoliba goonidada loo qabto. Waxaa kale oo ay isku ogol yihiin inuu 10 sannadood xisbiga soo baxa joogo oo aan distuurku aanu sheegaynin. Waxaa kale isku ogol yihiin oo waxaas oo dhan ka sokeeya waxa weeye mar qura ma arag xisbi siyaasiya oo ka hadlaya guurtida. Ta madaxa iskugu duubtay awooddii dowladnimo ee barajara habaabisay ee hadba fulintu waxay doonayaan u yeelaysaa ee meel laga meerle ahay waxa weeyaan
guursadeeyay maadaama ay guurtoodo qodiyo timaadaba ay u shaqeynayso xisbi kastaaba wuxuu ogol yahay inay joogan si markuu meesha uu qabsado ay ugu shaqeeyaan taasina ma noqonayso mid isuu dheelitiraysa hay-addii sharci dejinta iyo hay-addii cadaaladda iyo hay-addii fulinta haddii aynu doonayno dowlad wanaagsan inaynu dhisano waxaa inala gudboon dastuurkan in dib loogu noqdo oo dib loo fasiro maxkamadda dastuurigii iyada lafteedu way fashilantay oo waxay ku fashilantay mar qura qaynuun ay soo gooyeen mar qura qaynuun ay soo dhigeen hay-adda xeer dejintu daaqadda kamay tuurinamaa qeyr dastuur waanay badan yihiin marka waxa qeyr dastuuriga ugu horreeyaba inay 10 sanadood xisaabti fadhiyaan 5 sanadood baa la isku ogaa inay fadhiyaan oo dastuurka ku qoran 5 sanadood weeyeen barnaamijka ku jiraan saasaa dastuurku u ogol yahay laakiin intaan lagu darsado oo dhammayn waa in qeyr dastuuriga sidaa awgeed waxaan u baahanahay in nidaamkeena dowladnimo dib aan ugu noqono waxa aynu ku naanoonaa wax weeye oo qura nabad baanu nahay laakiin marka la yidhaahdo ma dimuqraadi baa tihiin laakiin marka la yidhaahdo ma dimuqraadi baa tihiin habaynu nidhaahnaa masan yihiin soodon dowlad baan adduunyada soo maray iyo wax la jira qaar dimuqraadi iyo qaar aan ahayn weligay maan arag hay-ad la doortay oo waqtigeedii loo kordhiyey dastuurku intuu sheegaya ayaa lagu qabtaa doorashooyinka marka waxaa la yidhi xag waayeelo waa iyo way inagoona siryeelin waxay kaloo samaa u tiraahdaa meel la taabto oo madax ka sarreysa ma jirto madaxweyneyaashii in soo maray ilaa maantada aynu joogin dib ugamay noqonayn dastuurka si furan oo iyaguna ay haddii beedmaayo taariikh ay ka tagaan waddankana ay ugu horseedaan horumar iyo cadaalad iyo wadajir waxaan ku boorinayaa madaxweynaha maanta jooga mudane Muuse Biixi Cabdi inuu door kaa qaato oo si dhaqso ah u qaato oo hadday ka dhabtahay dimuqraadiyada waddankan inuu ka sameeyo horta guurtida sidii loo bedelo fulgan qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.